ugu yaraan 30 qof ayaa laga cabsii qabaa inay ku dhinteen dalka Chad kadib markii uu ku dumay god macdanta laga qodo oo ku yaala xadka dalkaasi ay la wadaagtay Liibiya. Wasiirka gaashaandhigga ee Chad Maxamed Abdulla Zala ayaa sheegay in godka macdanta laga qodayay oo ku yaala deegaanka Kuori Bogdi ee gobolka Tibasti uu dumay saacadihii hore ee Talaadada. Warkani ayaa maalmo kadib loo ogaaday maadaama uu deegaanku yahay mid aad u fog isla markaana uu saaran yahay bandow ama amni darro ka jirta awgeed. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, Warka Star TV.